subax wanaagsan daawadeel meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelkeena youtube-ka shabakada wararka calanka soomaaliya u diyaar garoobay wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo isniin ah, waana 20-ka bisha 7 sanadka 2020. wararkeena saakeena kooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah kulamo gooni gooni ayaa xalay ka dhacay magaalada dhuuso mareeb. Madaxweyne farmaajona kulan adag ayuu la yeeshay madaxweynaha puntland ee jubbaland. natiijada kulamadaasi waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa si guud u eegi doonaa. madaxweyne farmaajo waxa uu la kulmay hoggaanka ururada bulshada rayidka ah. bulshada rayidkan waxay si weyn u baahiyeen war ay baahisay madaxtooyada soomaaliya ee ka dhan ahaa ayaga. waxa kaloo aan eegi doonaa daawada ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyr ayaa sidiisa kulan gaar aasna wuxuu la qaatay madaxweynayaasha 5 maamul ee ka jira dhuuso mareeb. wararkii ugu dambeeyey shirkaas khilaafyo hareeyey iyo weliba madaxweyne dan oo la sheegay in shirka iskaga baxay. dhammaan warbixino ku saabsan ayaa daawad helen eegi doonaa. xildhibaano ka mid ah baarlamaanka soomaaliya waxay ku baaqeen in gurmad degdeg ah lala gaaro degmada afgooye shabeelle hoose. fatahaado ayaa halkaasi ku dhuftay webiga shabeelle. caruur iyo weliba qoysas badan way dhinteen. dilalka loo geysanayo muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku nool waddanka koonfur afrika ayaa aad u sii kordhay. muwaadin kale ayaa xalay lagu dilay. moron ayaana ka taagan saamiga kuraasta golaha wakiilada soomaaliland. soomaaliland waxay ka hadashay xiriirka ay la leedahay waddankaasi masar. waxaan kulan eegi doonaa boqor salmaanka sacuudiga oo isbitaal la dhigay kadib xanuun degdeg ah uu soo wajahay. qodobadaasi kuba kale ayaa daawadeel wararkeena subaxnimo aad ku daawo doontaan. ka midna qo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe inoo dheega mareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan ku bayno. aan ka hormaray dhuuso mareeb xalay waxaa ka dhacay kulamo gooni gooni ah oo u dhexeeyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo kulan oo la yeeshay madaxweynayaasha maamulada puntland iyo jubbaland oo madaxtooyada soomaaliya khilaaf adagu kala dhexeeyo kulankaas oo waqti badan qaatay. kulankaasi kadib dhinaca kale waxaa jiray isla kulan kale oo ina waqti badan qaatay oo ka dhacay dhuuso mareebkaas u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre iyo 5 madaxweyne maamul goboleed ee ku sugan halkaasi sida madaxweynaha puntland jubbaland koonfur afrika waa koonfur galbeed iyo weliba maamulka hirshabeelle. wararkii ugu dambeeyey kulamadii gooni gooniga xalay halkaasi ka dhacay cabdiqadir jakaarta ayaa soo aroriyey soo koobay. magaalada dhuuso mareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug waxaa ka socdaa kulamo gooni gooni ah u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka ee soomaaliya ee halkaas ku sugan iyo madaxda dowlad goboleedyada kuwaas oo looga hadlayo qabsoomidda shirka. madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ayaa waxa ay kulan gaar ah la qaateen madaxweynayaasha maamulada puntland iyo jubbaland oo uu khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda soomaaliya si xaal laga gaaro ka hor shirka magaalada dhuuso mareeb la filayo in maalmaha soo socda uga furmo madaxda sare ee dowladda federaalka ee soomaaliya iyo maamul goboleedyada. kulanka oo ahaa mid ay albaabadu xirnaayeen ayaa wararka la helay waxa ay sheegayaan in looga hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland si loo gudagalo shirweynaha madaxda sare iyo dowlad goboleed oo looga hadlayo arrimo ku saabsan dhanka doorashooyinka. sidoo kale isla xalay waxaa kulan gaar ah hoyga uu ra-iisul wasaare khayre uu ka degaya magaalada dhuuso mareeb ku yeeshay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre iyo madaxweynayaasha 5 maamul goboleed ee ku sugan dhuuso mareeb. waxaana kulankooda looga hadlayay sidii loo wajihi lahaa qabsoomidda shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka oo ay ku gadaamay yihiin arrimo dhowr ah oo ku saabsan caqabado dhanka qabsoomidda kulankaasi iyo weliba ah muhiimadda waxyaabaha looga hadli doono sidii go-aan looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka dalka iyadoo madaxtooyada soomaaliya ay weli ku adkaysanayso in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. kulamadan ayaa waxa ay qayb ka yihiin kulamo gaargaar ah oo madaxda sare ee dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka yeelanayaan sidii jawi wanaagsan iyo isfaham uga bilaaban lahaa shirkooda dhowaan furmaya. magaalada dhuuso mareeb ayaa lagu wadaa inuu dhowaan ka furmo shirka u dhexeeya madaxa sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada si heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka oo ayna ilaa hadda aan la isku raacin nooca ay noqonayso doorashada. waxaana madaxa sare ee dowladda federaalka soomaaliya ay weli markaasi shaacinayaan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah halka madaxda dowlad goboleedyada badi ay sheegayaan in xilligan aysan munaasib ahayn in markaasi ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah macquul aysan ahayn. waxaana sidoo kale jirtay in madaxda xisbiyada dalka qaarkood ay sheegeen in hadallada ka soo baxaya madaxtooyada soomaaliya ay ku aadaan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah ay tahay mid ay ugu golxaarayaan in muddo kordhin loo sameeyo.
وأجاه دنك كلن لثرلو صم الرب وركض إنتان كذب عنن مذحورة الصومالية محمد عبد الله فرماجة يا كل لقته جانك الرذا بالشدة رايت كان قراء اللقطة بعي برتا مذحتو يدا فيلا الصومالية لا وحى أي كوشك تينو الرذا بالشدة رايت كا أي مذحونو كلاها الليل سيدي دور شقق في عودة أي أو كغب سوم اللي هذ ذلك قرشاتنا يتجير سهين إنك الصو الرذا برشيد رايت كوركاس أي سوين أبينين تاني الله حري مركي من تحتيه الصومالي أي بعيسين برشيد رايت كصومالي يا بيني ورع أي حليه بعيسين من تحتيه الصومالي وكساف صرا وحيا بها أي كلها اللين كل كي لقى تر من حينها الصومالي محمد عبد الله فرماشو بلا الصومالي قرا لي صوص أرتجي كشكتين برشيد رايت كاي تاجرتين دور شق في عدا إدارك كان على تاس أو من حين فرماجنا ودونيو inu taaso madaxweyne farmaajo doonayo isku daygiisa muddo kordhi muddo kororsiga ah dalka in xafiisku ku sii jeego qoraal villa somaliya ay ku daabacday bartida gaarka ee facebook ayay ku sheegay ama ayaa lagu yiri urrada bulshada rayidka ayaa la wadaagay madaxweynaha madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka hana qaado waxayna muujiyeen sida ay qorshahaasi ay u garab taagihiin gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka waa sida lagu yiri qoraalkii ka soo baxay madaxtooyada si kastaba war saxaafada degdeg ayay soo saaray urrada bulshada rayidka oo gabi ahaanba ay ku beeninayeen kuna cadeeyeen mowqifkooda ah in aysan arintaas kala hadal doorasho nooca doorasho ee waqtigan Soomaaliya ka dhici kara urrada bulshada rayidka war saxaafada xalay soo saareen ayay ku yiraahdeen bulshada rayidka maanta waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxayna kala hadlin arimaha doorashooyinka waxana la wadaagna aragtidina aragtidooda taas oo ah doorashada Soomaaliya ma jirto nooc gaar ah oo doorasho aan kala hadalin madaxweynaha Soomaaliya nasiib darro war saxaafadkii ka soo baxay madaxtooyada waxa lagu sheegay in bulshada rayidka ay rabaan nooc gooni ah oo doorasho hal qof iyo hal cod qorshahaasina waxa uu ka mid jiraan ayaa lagu jiray qoraal ama bayaan xalay ay soo saareen hadaba dhanka kale le gudoomiyaha gudiga oo gudoomiyaha urrada bulshada rayidka ayaa si kooban u sharaxaya kulankaasi wixii ka soo baxay iyo madaxtooyada qoraalka ay ka abuurtay anaga maba aan ka hadlin gudiga doorashooyinka anaga waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd hogaamiyaasha maamulka goboleedada iyo madaxda dowladda federaalka oo madaxweynaha iyo prime ministerka ee maanta halkan ku sugan sidii heshiis isudarad loogu diri lahaa nidaamka doorashada ee ku dhici karto kaa oo soomaali dan u ah si nabdoonna ku dhacda xasilooni siyaasadeed maamul taa ayaa aragtiheed waxaan ka hadlaynaa anaga kamaan hadlin gudi doorasho mar madaxweynaha la weydiiyey arinta ah waxaan ka aaminsanahay rutii waxaan u sugnay inaan aan markii hore ku shaqeynaynay oo aniga nafteeda aan 2019kii iskuulkaas ka maran ka hadlay aan ka jeediyey badbalaha in ay muhiim ay tahay nidaamka proportional representation ka in maanta Soomaaliya doorashada ku dhacdo nasiib darro waxaan aaminsanahay in howlo badan in la qabtal rabay aan qaban khilaafaad badan oo siyaasadeed in horay loo xalin rabay aan la xalin maantan heerkan uu soo gaartay ee magaalada Soomaaliyeed ayaa la joogo marka waa fursad mar labaad iyo mar saddexaad kalaba la isku wada yimaado taa anagu ka faa'iideysanayno oo fursadan ka faa'iideysanayno ayaan gudaha Soomaaliyeed ilaa sabtidii ilaa haddan joognay waxyaabaha aan u joognayna waxay ahayd inaan wax isku soo jiijiidno oo runtii madaxda Soomaaliyeed ka soo baxo wax la isla ogolaan oo shaqeyn kara ummadan anfici kara anagu wax rabitaan iyo wax aan rabinba maba aan ka hadlay anagu waxaan ka hadlaynaa xuquuqdan shaqada waxay ahayd in la heshiiyo oo runtii soo baxdo nidaam doorasho oo la isla ogol yahay waa suuntaas meelaha la kala taagan yahay siyaasiyiinta markaad fiiriso hogaamiyaasha maamulkooda oo murugutiya soo saaray iyo dowladda federaalka iyo baarlamaanka golaha shacabka iyagana sharciya ansixiyey wixii oo dhan waxay hadda soo gaareen meeshii ugu dambeysay oo hadda doorashadii waxaa ka haray wax maarata saddex bilood kayar madaxtooyada Soomaaliya gaar ahaan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa aad u adkeysanaya in weli dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah haseyeeshee dadka tahliiliya siyaasadda Soomaaliya ayaa ku micneenaya qorshaha madaxweyne Farmaajo ee isku daygiisa doorasho qof iyo cod ah uu doonayo inuu muddo kororsi dadban uu ku sii sameeyo si xafiiska uu sii joogo inkastoo gudiga doorashooyinka qaranka ee hooshan loo xilsaaray baarlamaanka 27kii bishii aan ka soo gudbnay ee Juun
doonayaa saacad uu sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah oo ah sharciyada doorashooyinka ay meel mariyeen baarlamaanka madaxweynuhu saxiixay hadii la doonayna ay noqonayso muddo kororsi dheeraad ah talaabadaas oo badi ay ka soo horjeesteen xubnaha maamul goboleedyada iyo waliba xubnaha kale ee xisbiyada mucaaradka dalka ka jira waxaa sala sheegaya in madaxda maamul goboleedyada iyo waliba wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ay isku aragtay ka yihiin nooca doorasho ee waqtigan Soomaaliya ka dhici karaan oo ay u badan tahay doorasho dadban in la aadi doono tii 2016 mid ka duwan inkastoo badi dadka falanqeeyay siyaasadduna ay sheegayaan in shirka dhuso mareeb waxyaabaha ugu waaweyn lagu garfeyn doono ay qayb ka noqonto nooca doorasho kaas oo ah qodobka ugu weyn ee hoggaamiyasha dhuso mareeb ku sugan ay iska wada arki doonaan todobaadkan shirka u dhaxaya dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa la filayaa dhamaadka isbuucan inuu ka bilaawdo magaalada dhuso mareeb waxaasa ka horaya shirka gooni-gooniga ah ee lagu xalinayo tabashada ay muujinayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo saluug badan ka muujinaya dawladda federaalka sida maamulada Puntland iyo Jubaland kaasoo xalay madaxweynaha Soomaaliya labada hoggaamiyeba kulan saacado badan qaatay la yeeshay wuxuuna xubno ku sugan madaxtooyada galmudug ay noo xaqiijeen in shirka dhinacyadaas laga yaabo in maalinta berri ah oo arbaca ah waa talaada aan si rasmi ah u qabsoomo wuxuu waraa ku soo kordhay arrimaha dhuso marabnoon ee gidonna dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa aad u sii kordhaya iyadoo xalina muwaadin kale oo Soomaaliyeed lagu dilay waddankaasi Koonfur Afrika sidoo kale dalkaas ayaa la daalaa dhacay cudurka COVID-19 oo ay Soomaali badan ay wax ay xanuun la xanuunsanaya cudurkaasi shukri ayaa eegaysa kooxo Koonfur Afrikaana ayaa waxaa la sheegay in gudaha dalkaasi ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed kana mid ahaa dadka ku ganacsada dalkaasi iyaga oo goobta ka baxsaday muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo jiray Cabdullaahi Ganeey Gadafo ayaa waxa uu dilkiisa ka dhacay tuulada Kaliisha oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaana sheegay in kooxda burcadka ah ay muwaadinka Soomaaliyeed ku dileen dukaankiisa oo ku yaala laanta Said B iyaga oo sidoo kale dhac u geystay dukaanka ciidamada ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray halka uu dilka ka dhacay iyaga oo sameeyay howlgallo ay ku baadi goobayaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi muwaadinka Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobtiisa ganacsi muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa dilalka loogu geysto gudaha dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu yahay kuwa aad u badan iyadoona todobaad gudihii lagu dilay dalka Koonfur Afrika waxaana afar cisho ka hor ee koox burcad Afrikaana ay ku dileen tuulada Filibi muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo jiray Axmed Xuseen Cadow degmada Afgooye Shabeelaha Hoosana halkaas waxaa ka soconaya barakacay samaynaya dadka ku nool degmadaasi kadib markii wabiga Shabeelle uu ku fatahay degmada Afgooye waxaana fatahada uu sameeyay ilaa 8 tuulo hoosta degmadaasi fatahada waxaa dheer qasaarayn hanti iyo wali mid nafeed oo wabiga uu sababay waxaana la sheegay in fatahadu ugu dambeysay ee shalay wabiga ay sabab u noqotay dhimashada laba caruur oo yaryar iyo sidoo kale in ay guud ahaanba daadadka ay qaadaan guriyo markii horeba ka sameysna aqal Soomaaliya ku yaalay dhowr tuulo oo ka mid ah tuulooyinka Shabeellaha Hoose xilibaan Cismaan Xaaji Cali oo mudane ka mid ah xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in xaalad bini'aadnimo ay ka jirto degmada Afgooye loona baahayay sidii gurmad degdeg ah lala gaari lahaa sidoo kale xilibaanka ayaa sheegay in wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ay kala hadlayeen qorshaha sidii gurmad loo gaarsiin lahaa degmada Afgooye adeer waa maasantahay runtii wax runtii xildhibaanada iyo ay qaadi karaan way ka badan tahay dhibaatada meesha ka dhacday xildhibaanada runtii awooddooda waxa weeyaan contribution iyaga ay qaadeen iyo wax dadkaas u matarayo laakiin waxa muhiimka ah waxa weeye inay cod dheer iyo maaragtay baaq ay jeediyaan runtii hay-adaha iyo dowladda federaalka iyo bulshada runtii wax haysato ilaahay wax u dhiibay runtii ummaddaas maanta dhibaatada ay sato aanay lagu fiirsanin runtii loona gargaaro xag nolol iyo xag caafimaadba maxaa yeelay wadiyahaas markay hadda maalmaha jiraan waxaa ka dhalanaya runtii cuduro marka runtii wasaaradda caafimaadka wasaaradda gargaarka iyo hay-adaha kale ee runtii gargaarka ku shaqada lehba runtii waa gaadhsiimay waana ku kala jirnaa hadda inaan badee annaga dhex tagno biyaha
oo runtii bulshadaas aan la qaybsano dhibaatadaas, laakiin dee duruufaha jiro iyo waxyaabaha nagu xeeran iyo awoodda xukuumaddeenna iyo sabarta meeshaan ka jirto ayaa runtii ah midda maanta na xadidayso. Laakiin insha allahu dee sabar layskuma nacee, waan gaarsiinaynaa wixii karaan keenaada. Walaal wasiirka waa la xiriirnay si gaar ahaan, aan weliba si special waan ula hadlay wasiir xamza, aad buuna runtii arrintaas uga damqaday uuna si dhab ah ayuuna runtii uga walwalsanaa. Laakiin dee haddana walwalkii haqaba isaga hadda wax uu gacanta ku hayo oo uu hadda maanta bakhaar ka soo bixinaya ma jiro. Laakiin wuxuu awoodaa runtii maadaama uu isagu u idman yahay inuu dee wuxuu hayo iyo wuxuu haynba inuu soo caabto, wuxuu ii sheegay in hadda runtii kulamo ay ku jiraa runtii hay-adihii kaalmada ahaana uu biri la ballansan yahay insha allahuna dee afartan saacadood ee soo socdana uu gaarsiin doono waxa la wixii karaankiisa. Xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali waa madare ka mid ah golaha shacabka ee Soomaaliya iyo kaasi ahaa. Warbixintan ugu dambeysana Soomaaliland ayaa ka hadashay xiriirka ay la leedahay waddankaasi Masar oo ah dalalka Afrika dhaca. Masar Soomaaliland ayaa doonaysa inay calaaqaad siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaale iyo mid ganacsiba ay la yeelato waddanka Masar, sidaas waxaa sheegay wasiirka xogeynka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Soomaaliland oo la hadlay ee wakaaladda wararka la yiraahdo Daily News Agency oo ka soo baxa dalkaasi Masar. Wasiirka xogeynka arrimaha dibadda Soomaaliland wuxuu xaqiijiyay wufdi heer sare ah oo ka socda dowladda Masar toddobaadkii hore ay kula kulmeen oo kulan kula yeesheen Hargeysa oo wasiirka arrimaha dibadda iyo maalgashiga iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland kulankaas ay goobjoog ka ahayeen. Wasiir Liban Yuusuf Cismaan wuxuu intaa ku daray in wafdigan ee ka socday Masar ee heerka sare ahaa ay kala hadleen waxyaabo badan oo ku saabsan arrinta la xiriira xiriirka Koonfur Afrika, waa xiriirka ay la yeelanayso Soomaaliland waddankaasi Masar, arrimaha la xiriira doorashooyinka dhaqaalaha ayuu sheegay in si weyn hadda ay kala hadleen. Waxaa kale oo wasiirka xogeenka qaarajiga wasiirka xogeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliland uu sheegay in badi hadda wadamada dhaca Afrika ay la sameysanayeen xiriir saaxiibtinimo. Soomaaliland waxay sheegtay in Soomaaliya intii kale ay ka go'day, hase yeeshee ma jirto weli aqoon ama ictiraaf gaar ah ka heshay dal ka mid ah dalalka dunida Afrika ama Yurubba wadamada kale. Warkiina saaxiib yar wanaagta.